anigoo u marinaya ha noolaato oo runtii magacan lagu faano aadan magacan u jeclahay oo mathalaya yani xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed ha noolaato meeshii ka dhalatay ummadda Soomaaliyeed ha noolaato iyo calankeedii sharafteeda heebadeeda waxaan anoo ku hadlaya magaca oo aan laf anoo xogeeyada arrimaha dibadda waxaan fariintan ka codsanayaa ha noolaato inay u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dawladda Soomaaliyeed guud ahaan shuruuc qaybta sharciga iyo qaybta dawladda iyo qofta baarlamaanka intaba marka kuwaad horta shacabka Soomaaliyeed oo mahad celinaya sidii hiil iyo hooba ilaahay hagarlaanteeda u garab istaageen walaalahooda u halgamaya xaqooda iyo ummadooda la gumaystay inay xoreeyaan ninka walaalkooda la dhibaateeyay arintii ka dhacday inay muxuu ahaa ka dhiidhiyeen aad baan u mahadinayaa waxaan ka codsanayaa inay dhiidhigooda wadaan ilaa ujeedadii laga gaaro oo ay sugaan kow in ninka xaqiisa uu helo labo in Soomaalinimada iyo asalka Soomaalinimada in la sugayo iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay joojin muxuu ahaa kacdoonka ay wadaan ilaa guusha laga gaaro sidoo kale dawladda waxaan u jeedinayaa waxa la yiraahdaa Soomaalima ma habeen doqon meesha ka tagtay ku noqoshada cayb ay moodaay khalad uu dhici karaa inay dib uga noqdaan khaladkii dhacay baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay sovereignty ummadda Soomaaliyeed difaacaan oo gudo ballaaran ugu dambeyn Soomaalinimada waxaan maqlayaa barihan qaar leh dadka af Soomaaliya ku hadla aniga wiilkayga caruur badan ba laga yaabo inay dibadda ku dhashaan Soomaaliga ma yaqaanaan waana Soomaali weey Soomaalinimadu ma aha af ma aha waa dhalasho waa dhiig weey waa jinsi weey marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa wada dhasheen waa hal weey khad yani gumaysi waa hore u mariyeen ma kala qaybin karo marka midnimada ummadda Soomaaliyeed muqaddas weey inaan dhamaanteen wada ilaalino oo hadafka iyo maxaa shacaarka ummadda Soomaaliyeed waligiis uusan damin intaasan yani aan u faraya inay gaarsiiyaan ha noolaato shacabka Soomaaliyeed dhamaan inta mas'uulka waaba